iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo uu laamiyey in 15-ka bishan shir la isku yimaado magaalada garoowe kaas oo ay kasoo qayb galayaan madaxda dowladda dhexe kuwa maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka banaadir shirkan oo ka furmaya magaalada garoowe ee dowlad goboleedka puntland waxa uu dhammaystir u yahay fulinta heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ay ku gaareen magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya 17-kii diseembar sida lagu yiri warqadii kasoo baxday madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo haddaba shacabka ku dhaqan degmada buurtiin ee gobolka nugaal ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirkaasi raxmaani raxiim waxaan leeyahay haddii shirkii magaalada dhuusa mareeb ay isugu tageen nimankii soomaaliya lahaa waa hogaaminayna ay iskuna fahmi waayeen mar labaad hadday ku caqlisadeen in aan la kala tegi karin ee garowe ay isugu yimaadaan arrintaa waa soo dhoweynaya baaqna waxaan ugu dirayaa waxaan leeyahay soomaaliya oo 30 sano xeryo u kala qoqobnaayeen yaan loo horseedin xeryo kale oo dhibaato keena garowe haddii laysugu tago isfahama qashada haddaydan idinku talin waxaa idiin talin doona kuwo aan idinka wax asxaana idiin samaynayn oo ajnabiya aad baan u soo dhoweynayaa in laysu tanaasulo oo haddii alla ku idmaayo laysu dhimriyo oo danta guud laga danta gaar ahaaneed laga tago danta guudna loo gudbo ayaan aada u rajaynayaa shirka la yidhi garow waa lagu qabanayaa waa soo dhoweynayaa maadaama awal ismaandhaaf iyo ismariwaa uu jiray iyo laysu tanaasuli waayey waxaanu rajaynaynaa in laysu tanaasulo in haddii alla kudmayo wanaag wax walba ku dhammaadaan in laysu dhimriyo in haddii alla kudmayo qof hadduu khaldamo aan laga daba khaldamin soomaaliya in la badbaadsho in loo taliyo ilaahay idankii saasaan jecel lahay haddaan ka dhiibto fikirkayga shirkii lagu baaqay in uu ka dhaco garowe 15-ka bisha marka koowaad waa soo dhoweynaynaa sida madaxweyne cabdulaahi dani uu ku sheegay bartiisa bulshada waxay ahay ku fiicnayd marka hore in lagala tashado oo la yidhaahdo arrintaas wax laga weydiiyo maadaama ay xaaladdu hadda sida hore ay ka bedelan tahay awal taladu ay dad gaar ay ka gooday maantana loo baahan yahay soomaaliya oo dhan inay tashato waxay ku fiicnayd shirkaas sida madaxweynuhu sheegay oo baan la qabaa in muqdisho lagu qabto oo ay kasoo qayb galaan mucaarad iyo muxaafid iyo dowlad goboleedyo iyo cid kastaba inay kasoo qayb galaan bay ku fiican tahay haddana waxaan usoo jeedinayaa cidda shirkaas qabanqaabinaysa ka shaqaynaysa in laga qaybgeliyo cid allaale ciddii saamilayda siyaasadda soomaaliya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuu ku baaqay in shir la isku yimaado garowe waa soo dhoweynaya aragtidayda in garowe la isku yimaado soomaaliya loo taliyo inta beesha caalamka gaala u talin lahayd in annagu loo tali soomaaliya u tashato oo geed hoosti fadhiisato waana ka xunnahay shirkii dhuusa mareeb oo fashilmay mana fashilma haddii si loo fiirsho waa lagala arti duwanaaday inkastoo maamulada qayb aragti gaara ay qabeen waxaanu leenahay maamuladu ha tanaasuleen madaxweynuhu marar badan buu tanaasulay hawshaasna waa shacabku waa ka dhareegsan yahay marka hadda waxaa oranaynaa ay sheegeen maamul goboleedka labada maamul goboleed iyo kuwa kaleba tanaasul la muujiyo shirka 15-ka uu madaxweynaha soomaaliya oo xilligiisa dhammaaday uu ku baaqay waxaan leedahay waa arrin wanaagsan ha la soo dhoweeyo waxaan u arkaa soomaaliya meel fiican bay marasaa inay meeshaa kasii socotana waa muhiim dadku intay wada hadlayaana wanaag baa jira waxaan qabaa dowladdan dowladda bedeli lahayd iyadoo aan la fiirin dowladdan waqtigeedu dhammaaday dalka meel fog buu ka yimid nin og meeshuu ka yimid baa meeshu u socdana ka talin kara marka waxaan qabaa hawshiisa si deggan ha looga taliyo shirkaasna ha la aado dhinaca kale madaxweynaha dowladda puntland doctor saciid cabdulaahi dani ayaa soo dhaweeyey shirkii uu laamiyey madaxweyne farmaajo balse waxa uu ka cawdaartay in garoowe lagu qabto isagoona xusay inuu jecel yahay in lagu qabto magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya mawliid maxamed kooshin warbaahinta SBC degmada buurtinle
أنا قصة وحنا استعماله سمتل السجو مو استعماله سمتل أنا قوين بدل ما سمتل كوه الكره بس السجو سدا نص من كريه ورما هي رمية ورمتي أفر اللي بعدين كيس عدد وحنا كوه الله لبكون إيشان بقول أوشيلن هو بلاش بشي أردن وحنا كوه الله شن دولار أو كليه عادي ما هو محل مرور يقول شيء قوي فكر فكر فكر